دكتور علي معه أويس وتضابط كصلاع في ما تكجي ذي التلفزيون كصومالي كابل أي كهاللي راشين كأقوى نكسان يقف كصومالي وكو أنفر كراء دكتور علي معه يادات كصومالي يدمل كستأج جوجان وقو باقي مركة أنفر كالجارو إني سنعونين عنا بدن إذا مركة أنا إسن آدو عبين بي بدن أو قبو مركة سابا وح انتظا وفي عن أول عوني كرو مركة هرت رمضان كوحد وين إسن مالين كصور لن يدقع جيسن تاعي مغرب كي مركة لقدمه Soomaalidu waxay u badan tahay glass biyo horta qabow ee u dhufo oo aloosha ku shub qabowga badan aloosha uu daran yahay hal glass biyo dhana dad cabtidna aloosha uu daran yahay maxaa loo baahan yahay hadii aad cabayso biyo laba ama saddex hanbuuq kabo saddex kaliya markaas kadib shaah ama wax la mid ah kuleel maarta di qaxwada aad cabto ama qaxwada oo timir aad ku cunto markaas caloosha wax kulul ayaa u roon wax qabowga uma roona culays fara badanna uma roona marka kadib waxaad yeeli karaysaa shurbada shurbad xoogaa aan badnayn lama roo baaquli dhan inta qabka siiso lama roo caloosha culays bay ku keenaysaa taasna lama rabo marka tartiib marka cabdiraxmaan waxaan kuu sheegayaa mataqaana dhulka muslimiinta dhan waaye soomaali kaliya maaha habeenkii cunto oo dhan baa la keenayaa inta qab markaas ma la dhaqaaqi karo finish waa fariisanayaa cudur dhan meeshuu ka imaanayo meeshaas caloosha dhibaata kaa qabsanaysa beerka dhibaata kaa qabsanaya maxaa dhacay meel maantoo dhan ay waxba la ayd hal mar aad ku shubaysaa oo dhibaato fara badan baa imaanaysaa marka waxaan leeyahay cuntada marka kow aad bilaabayso ama biyaha kow tartiib hal saac kadib markii aad cunto yaryar ee caloosha gasho caloosha ay aragto cuntooyin ay gasho markaas biyo waa cabi karaysaa weliba habeenkaas waxaa la rabaa ilaa hal liter iyo bar oo biyo inaad cabto sidii aad maalinka dambe jirkaaga aan biyaha adan u baahnayn waa in biyo badan cabtaa laakiin biyaha maaha kow markaad afurayso waa markii aad afurto kadib kabacdi aad bilaabaysaa marba xoogaa ilaa saxuurta biyo markasta cabaysa saasaa loo baahanya dhaktar macu ayaan weydiiyey waxyaabaha ugu badan ee keena cudurka gaaska oo dadka soomaaliyeed soonka inta badan ay aada uga cawdaan markii la afuro mataqaana sambuuska soo qabso burka soo qabso timirta soo qabso mashaarida soo qabso bariiska soo qabso hilibka soo qabso mataqaana qaraha ku dar cambahana ku marka dadkii waxay cunayaan caloosha wax ayna qaadi karin caloosha culays badan baa la saarayaa haddii culayskaas uu fuulo waxaa imaanaya ma aragta caloosha inay jiitanto gaaska inuu farabato gaas fara badan inuu yimaado marka gastritka kaasaa keenaya xataa nabaruu keenaya alsaruu keenaya gastritiskaas iyo alsar duodeni iyo alsar gastriti wax la dhaho ayuu keenaya marka hadduu alsaradaas yimaadaan xanuun fara badan qabanaya aadan cuntadana ka cuni karin aadan gaajadana celin karin marka dhibaatadaasaa ku imaanaysa ugu dambeyntii dhakhtar cali mucu aweys ayaa bulshada soomaaliyeed ugu baaqay inay ka feejignaadaan cudurka safmarka ah ee coronavirus oo weli dhibaato ku haya bulshada caalamka marka waad arkaysaan covid-19 wax wanaagsan maaha waa cudur aad iyo aada u adag soomaalida meel kasta ay joogto waxaan leeyahay cudurkaas ha laga feejignaado sidee baa loogu feejignaan karaa afkaaga inaad ka xirato bahalkaas in mar kastaba aad isticmaasho afkaaga aad xirato waa marka ugu horeysa marka labaad gacmahaaga inaad dhaqato mar kastaaba inaad mataqaanaa is ogaato qof hindhisaaya ama qufacaya ama wax lamid ah haddii aad aragto inaad ka dheeraato haddii bulshada isku imaanaysa meel laysku imaanayo oo 10 qof wixii ka badana isu imaata laftigeeda waa khatar khatar buu noqonaya weliba shan baa la leeyahay hadda waxaa soo baxay weliba mid la yidhaahdo covid-19 oo 3 mutation cusub oo socda oo adduunka dhan hadda ku faafaya oo dhibaato fara badan ku haya marka cudurkaas annaga wuu nasoo gaaray laftigeena wuu nagu jiraa kenya hadda dhibaato fara badan buu ku hayaa marka waxaad arkaysaan soomaali badan ayaa dhibaatadaas runtii maalin walba kala kulmaysa oo maalin walba u dhimanaysa waxaan leeyahay soomaaliya inta hadda caafimaadka qabtee nool isbadbaadi waxaad ku badbaadaysaa bulshadaas oo arooska ka mid ah oo allabariga ka mid ah oo laysku imaanayo ka fogaaw haddii aad cudurkaas aad ku haleeloona sida ugu dhaqsax badan dhakhtar u tag sidii aad badbaad u hesho ilaahay wax badbaadin kara daawana ilaaha haya in mataqaanaa cudurkaas aad ka badbaado hadduu ilaahay kaa badbaadiyo
عذر كاس عذر فود ماها هل جت حدره عبد الحين عائلة وسومالي كابل مقدشو بريمير وولت وابليكيشن عصوب أو كوكاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسك ديوان جلين كرتا اديغو جوغا غوبتا دادكان اكاونكا كولا هين بانكيغا بريمير واي اسك ديوان جلين كران بريمير وولت دوكامدا ايا قناعسيادا كالدوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وح براشادا عافي مادكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا لعقا اياد او ديري كرتا قفكالة لغوغوناسو ديري كرا سيفودود اكاونكا اغا ايو مستر كاركا اغا بريمير بانك اياد كو حيرا كرتا كان مامولان كرتا لعقا اياد كدل بان كرتا اسحابتا اغا اما واد او قولان كرتا لعقا لغا سو دل بضي دقاقا لعقاها اغانا واد كلاسو عون كرتا غان عسيادو وحا اي ليهين اب او قارا او اي كلاسو عون كران حوكتا لعق بحنتا معا ميشو دا انتا اي انكا بادان با كهل ابكا بريمير وولت او كلاسو دك حدا بلاي ستوركا اما اب ستوركا بريمير وولت